war degdeg ah dalkani Turkiga gaar ahaan magaalada Istanbul indhaweytaba waxaa jirta warbixino dadyo fara badan oo Soomaaliyeed igu soo taageeranaya sidoo kale kuwa si gaar ah isoo weydiinayay kuwaas oo daarnayd in nin lagu magacaabo Geelle oo kamid ah dadka markaasi lacagaha loo dhiiban jiray dadka Soomaalidu marka ay doonayaan inay wadamo kale u baxaan lacagaha ay dhigan jireen ayaa waxaa la sheegay in lacag gaadhaysa 1,600,000 oo dollar inuu intuu akoonkiisa ku shubtay kadibna uu sii daayay oo baxsaday lamana sheegin ilaa hadda meel uu ku sugan yahay balse warar hoose ayaa waxay sheegayaan in wadamada dariska la ah Turkiga uu ku sugan yahay xaga kuwa kale oo wararana iyaguna sheegay in dalka Turkiga gudihiisa uu ilaa hadda ku sugan yahay balse waxaa la sheegay inuu dhalasho haystay dalka Ingiriiska oo ka yimi halkaasi una soo shaqo tagay dadka Soomaalida ah ee ku dhibaataysan dalka Turkiga haddaba arinta xusuudda mudan waxay tahay in ninkani lacagta yaa u dhiiban jiray lacagta waxaa daawadayaal u dhiiban jiray haddaadan warbixin ka haysan ama xog badan aad ka hayn dadka Soomaalida ah gaar ahaan ragga iyo sidoo kale dumarka waayeelka carruurta wax kasta yacni lacagta waa lagu aamini jiray oo waxa la sheegay marka muuqiisa aragtid inuu ahaa nin iska muslima oo wadaada oo aadan odhanayn $1 ayuu iska ka daba marinaya balse adduunkan wax kasta way ka dhacaan oo lacagta ayaa dadka bedesha lacagtu dadka way bedeshaa oo gebigiisaba way dhalan rogtaa marka waxaa la sheegay in lacag intaas 2 milyan ku dhow in gacantiisa ay gashay kadibna uu meel uu jaan iyo cirib dhigay la waayay haddaba daawadayaal ninkan oo xogtiisa naloogu sheegay magaciisa gaarka ah Geelle caana ka ah magaalada Istanbul ayaa dadyo fara badani ilaa hadda raadinayaan meel ay markaasi ay ka raadin aysan jirin waxaan mar dhaweyd arkayay wariyaha lagu magacaabo Salmaan Jamaal Saciid Salmaan Kaka oo warbixin ama qoraal yar soo dhigay Facebook ayaa waxa uu yiri yacni maad ku dacweysaan booliska magaalada Istanbul dadka lacag inta leeg ayuu ka dhacay fadlan ha ka xishoonina ama ha baqine booliska markaasi lacagta laydin ka dhacay booliska u gudbiya balse dadkan qudhooda lacagta laga haysto ayaa waxay isugu jiraan 70% dadyow bilaa sharci ah oo booliska qudhooda raadsanayo oo uu baacsanayo maadaama dadyowga ugu faraha badan ee arrimaha taariibka iyo baxbixista aysan wax sharci haysan haddaba arintan ayaa waxay tahay arin halisteeda leh sababta uu weyn u sameeyeen waxay tahay in dadyowgani aysan yani sharciyad dalkan Turkiga deganaansho aysan haysan sidaas daraadeedna isaga qudhiisu passport European haysto oo meesha doona ka dhacay dadyowga daba muuqaalkan lacala daawan doona ee lacagtu ay ka maqan tahay waxyaabahan kula talin lahaa tala waayeel la noqon karta waxa kamid ah qofkii sharci haysta ee lacagtiisa sifa sharci ku bixiyay in maadaama dalka Turkiga marka aad ganacsi samaysanaysid iyo wax la mid ah waxyaabo badan oo damaanad iyo wax badan ay jiraan wadankan wadan sharci ka jira yahay inaad lacagtiini intiina sharciga haysata 10% ama 5% ama 20% baa noqotay inaad dacweysaan sawirkiisa iyo xogtiisa lacagihii sida laydin ka qaatay aad ku dacweysaan dawladda dalka Turkiga marnaba ma ogola yani dadka tahriibi ama dadka lacagaha kala dhiga iyo waxyaabahan oo kale waxyaabo yani aan wanaagsaneyn weey marka dadyowga Soomaaliyeed ee lacagteedu ka maqan tahay ee had iyo habeen aan seexan ee qaar 10 ka maqan tahay qaar 5 waxa laga yaabaa wiil yar Soomaaliyeed ama gabar yar Soomaaliyeed oo aan lacag bareerkooda haysan oo 5,000 ama 7,000 loo soo diray oo Geelle kala baxsaday marka muuqaalka sii share garay talooyinkan qaata waana mahadsantiin waxaan rajeynayaa in lacagtiini Ilaahay damkii aad ka soo heshaan